hablaha Morocco maxay ku jeclaadeen ragga Soomaalida maxayse tahay arinta cajiibka ee ka dhex taagan ragga Soomaalida iyo hablaha Morocco soo dhawow daawade hadii ay tahay markii kugu horeysay na soo booqato na soo follow garay gambaleelkana furo si ay ku soo gaadhaan xogahayga muhiimka ah guurka ka dhex bilaabmay ragga Soomaalida iyo hablaha Morocco waxa uu hadal hayn ka dhaliyay guud ahaan caalamka iyo mareegaha internetka ee ay bulshadu ku kulanto sidoo kale guurka ay guursanayaan ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga hablaha u dhashay dalka Morocco ayaa soo kordhiyay sanadihii la soo dhaafay halka uu iminka xarkaha goostay haddaba hadaynu warbixin kooban ka bixino dalka Morocco waa dal dhaca waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika Morocco waa dal carbeed waxayna sohdin la wadaagtaa dalalka Algeria dhinaca galbeedna waxa ka xiga badweynta Atlantiga iyo saxaraha galbeed waana dal gooni goosada waxaana lagu qiyaasaa dadka reer Morocco 3.7 milyan haddaba arinta cajiibka ayaa waxay tahay in gudaha dalkaasi ay xafiisyo ku leeyihiin hablaha gurdoonka ahi halka shuruudaha lagu xirayo qofka imanaya xafiiskan ay yihiin inuu qofku single yahay hadii uu xaas leeyahayna inay xaaskiisu raali ka tahay warqadda dambi la'aantana inuu keeni karo dhanka kale gabdhaha u diyaarka guurka ayaa ah hablo soo dhacay imtixaanka dugsiga sare kana xishoonay inay dib ugu laabtaan iskuulka taasoo dhicitaanka imtixaanka dugsiga sare ay mamnuuc ka tahay ama ceeb ka tahay dalka Morocco sidoo kale ragga Soomaalida oo aad u soo dhaweeyay arinka ka soo yeedhay hablaha dalka Morocco ayaa sheegay sababaha ay ugu farxeen guurka inay yihiin hablo qurqurux badan kana soo jiidasho badan kuwa Soomaalida sidoo kale inay yihiin hablo diin leh ogolna in la guursado waxay intaas raaciyeen ragga Soomaaliyeed hablaha Morocco inay yihiin hablo wada romantiga daba hablaha Morocco ayaa markan waxay sameeyeen arin aad iyo aad uga farxiyay ragga Soomaaliyeed kana cadhaysiiyay haweenka Soomaaliyeed iyagoo sheegay ninkii raba inuu guursado inuu soo qaadan doono $2,000 oo kaliya iyadoo ku filnaanaysa kuna kaafiyaysa meherka arooska iyo kharash walba oo gabadha ku baxaya halkii arintan ina noqotay mid walaac iyo warwar ku abuurta haweenka Soomaaliyeed ugu dambeyntii daawade sidaad u aragtaa guurka ragga Soomaaliyeed ay guursanayaan hablaha u dhashay dalka Morocco